SBS, a world of difference. You're with SBS Somali on mobile, online, and on radio. Waxaad nagala socotaan SBS Somali oo aad ka heli kartaan mobile, online, iyo radioga. Habeen wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen Jimca bisha September 2020 sanadka 2024. Halkaad naga dhageysanaysaan waa laanta Soomaaliga ee idaacadda SBS oo si toos idinkaga imanaysa studioga aanu ku leenahay magaalada Melbourne. Magacayguna waa Xasan Jaamac. Wararkan caawa waxaa ugu waaweyn Xisbullaahi oo wacad ku martay inay ka argoosan doonto Israa'iil kadib duqeyn Israa'iil ay u geysatay xarumo isgaarsiin oo Xisbullaahi ay lahayd. Daraasad cusub ayaa muujinaysa in tamarta laga dhaliyo nukliyeerku ay ka qaalisanaan doonto tamaraha kale oo dhan. Xog cusub ayaa muujinaysa in 388,000 oo dada oo cusub ay dalkan Australia soo degeen 9 bilood ee u dambeysay sanad miisaaniyadeedka la soo dhaafay. Dowladda federaalka ayaa wajahaysa dhaliil arintaasi ku saabsan iyada oo awal filaysay in 395,000 oo qof ay dalka soo galaan dhammaan 12 bilood ee sanadku uu ka koobnaa. Taasoo macnaheedu yahay tiradii la rabay inay dadka soo degaan tiro ka badan inay dalka imanayso. Mucaaradka ayaa iyagu ku tilmaamay dowladda Albanisi inay ku guuldaraysatay inay maarayso kororka shacabka dalkan Australia iyadoo guryola'aan ba'an ay dalka ka jirto. Laakiin wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Jason Clark ayaa Channel 7 waxa uu u sheegay in dowladdu ay leedahay qorshe ay ku dhimayso tirada dadka soo galootiga ee dalkan soo gala marka la gaaro June 2025. Ra'iisul Wasaare Anthony Albanese ayaa u safray dalka Mareykanka halkaas oo uu kaga qayb geli doono shir ay yeelan doonaan dalalka lagu magacaabay Quad. Madaxda dalalka Mareykanka, Japan, Hindiya, Australia ayaa isugu tagi doona gobolka laga soo doorto madaxweyne Biden ee Delaware, halkaas oo ujeedada wada hadalku uu noqon doono sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Indo-Pacific. Waxaa sidoo kale la filayaa in wada hadalka diiradda inta badan lagu saaro China iyo madaxweyne Joe Biden oo xilka madaxweynenimada ka degi doona bisha Janaayo ee soo socota. Laakiin Mr. Albanese ayaa sheegay inuusan isagu ka walaacsanayn cidda xilka kala wareegta Mr. Biden, maadaama ayuu yiri Mareykanka iyo Australia ay mar walba leeyihiin xiriir wanaagsan. Siyaasiyiin iyo askar hore ayaa isu soo baxay si loo xuso 25 oo ka soo wareegatay doorkii Australia ay ka qaadatay ciidamo nabad ilaalina oo ku sugnaa dalka East Timor. 1999 ayay East Timor waxa ay wajahday dhibaatooyin dhanka amniga iyo kuwa binaadanimo. Markaas Australia ay isu keentay dalal badan oo markaasi sameeyay wixii loo bixiyay International Force East Timor oo ahaa ciidamo dalal badan ka kooban oo nabad ilaalina. Dhowr howlgal oo qaramada midoobay ay hoggaaminaysay ayaa ka caawiyay East Timor inay noqoto dal xora. Waxay sidoo kale noqotay dal dimuqraadiyada. Wasiirka askartii hore Australia u soo dagaalantay Mike Kio ayaa isagu ammaanay dadkii ka qayb qaatay howlgalkaasi nabad ilaalinta ee laga fuliyay dalkaasi East Timor. Warbixin cusub ayaa ka digaysa qorshaha isbahaysigu uu ku doonayo inuu waddankan Australia ka sameeyo 7 warshadood oo nukliyeerka korontada ka dhaliya, intaasi ay kordhin doonto qarashaadka dadka uga baxa korontada oo sanadkiiba ay dadku bixin doonaan $665 oo koronto dheeraada sanadkiiba. Daraasadan uu sameeyey macadka la yiraahdo Institute for Energy Economics and Financial Analysis ayaa ku salaysan mid hore ay u sameysay hay-adda CIRO, taasoo lagu ogaaday in tamarta laga dhaliyo nukliyeerka ay ka qaalisan tahay noocyada kale ee korontada sameeya.
dibad baxayaal ayaa isugu soo baxay banaanka maxkamad ku taala magaalada Perth ee gobolka West Australia iyagoo dalbanayay in la xiro cutubka 18-aad oo ah qayb caruurta yaryar lagu xiro ee ka tirsan xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Kasuruna la yiraahdo. Dadka halkaasi qudbada ka jeediyay ayaa waxaa ka mid ah awoowaha wiil dhalinyaro oo la dhihi jiray Cleveland Dodd oo isagu isku dilay cutubka 18-aad sanadkii la soo dhaafay. Nidaamka xabsiyada gobolka West Australia ayaa sameeyay qaybtaasi loo bixiyo cutubka 18-aad si loogu xiro dhalinyarada loo arko inay aad u adag tahay sidii loogu maareyn lahaa xabsiga Banksia Hill oo ah xabsiga keliya ee dhalinyarada lagu xiro ee gobolkaasi West Australia ku yaala. Dadka u ololeeyay cadaaladda dadka indigeneska sida Jim Morrison ayaa u sheegay dadkaasi dibadbaxayay in xalku yahay si loo dhimo dembiyada dhalinyaradu galaan inay tahay in la baro dhalinyarada aboriginalka taariikhdoodii hore iyo dhibaatooyinka ay soo mareen. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrallah ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono duqeymaha joogtada ee Israa'iil ay duqeeyaan kadib markii Israa'iil weeraro duqeymaha aad u badan ay u geysatay qalabka isgaarsiinta ee kooxdaasi. Isagoo markii ugu horreeyay hadlayay kadib duqeymaha ayuu Mr. Nasrallah wuxuu u ballan qaaday inuu aargoosan doono. Weerarkan oo lagu eedeynayo Israa'iil ayaa waxaa lagu beegsaday kumanaan qalabka isgaarsiinta ee Xisbullah, noocyada beycherka la yiraahdo iyo kuwa walkie-talkiga, taasoo keentay ayaa la yiraahdo cabsi laga qabo in duqeymaha ay labadan dhinac isu geysanayeen 11 bilood oo u dambeeyay ay isu beddesho dagaal buuxa. Duqeymaha Israa'iil ay geysatay ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay qorshe dheer oo howlgalla oo Israa'iil ay wado, waxaana ku dhintay duqeymaha u dambeeyay ugu yaraan 37 qof oo ay ku jiraan 2 caruura, ilaa 3,000 qofna waa ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa dhankiisa sheegay in Xisbullah ay wajihi doonto cawaaqib ka sii daraya iyadoo Israa'iil ay ka shaqeynayso in dadka degan xadka ay la leedahay Libnaan ay guryahoodii dib ugu soo noqdaan. Graham Arnold oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee dalkan Australia ee Scrooge la yiraahdo ayaa xilka isaga degi doona bisha Oktoobar. Arnold ayaa la soo wariyay inuu wada hadal la lahaa hay-adda maamusha kubadda cagta ee dalkan Australia ee Football Australia la yiraahdo toddobaadkan, iyagoo ka wada hadlayay sidii uu xilkani u wareejin lahaa. Xilkan uu hayay wixii ka dambeeyay 2018-kii. Saadaasha hawada berita magaalada Perth waa cadceed 22, Adelaide waa roobab iyo 17, Melbourne waa roobab iyo 17 digrii, Sydney inta badan waa cadceed iyo 25 digrii, magaalada Brisbane roobab ayaa la filayaa iyo 28 digrii. Halkii Australian dollar maanta waxaa lagu sarifayaa 68 senti oo dollarka Ameerikanka ah.